بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسان دا وضيالا حالكن وا تلفشي كاقران كسوماليا كسودا وادا عاو قضو بضا إذين هاي نكوذو قواوين مدحويناها جمهورية دا فدرال كسوماليا مضان حسن شيخ محمود يوفد بلارم وخورك عيو ما انتقاري مقالة دا دوسا مرابي عاصمة دا دولد قبليت كقل مدوك وسارة دا وحبرشة دا حكومة دا فدرال كسوماليا هيا ما انت مقالة دا مقدشة كوقبطي dood looga hadlay caqabadaha ka soo laabtay horumarinta manhajka waxbarashada wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deeq raashin u qaybisay ku dhawaad 600 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmada Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir wasiirka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose ayaa maanta gaaray magaalada Buraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed akhbaraad ka dibadana waxaa ugu waaweyn wafdi heer sare oo ka socda dalka Ruushka oo ku wajahan dalka Turkiga qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawo doontaan hadii eebba idmo. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Qamiis Jimca ay soo gelayso taariikhdu waxay tahay 2/6 Juun sanadka 2022. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yunus Duran Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusa Mareebe ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halka ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Warkan waxaa Dhuusa Mareebe nooga soo diray wariyaha Shucayb Maxamed Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira socdaalkiisa oo kuurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan dalka iyo gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed farriinta nabadda ayaa soo gaaray magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusa Mareebe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal ka mid a bulshada caasimadda Galmudug ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusa Mareebe. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku soo dhaweeyey deegaanada Galmudug ayaa tilmaamay in shacabka Galmudug ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayaan abaal ku aadan dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Mudane madaxweyne soo dhawow, adiga wafdigaagu soo dhawaada. Mudane madaxweyne ku soo dhawow madaxweyne Galmudug, ku soo dhawow gacmo furan iyo farxad aad iyo aad. Dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan, mudane madaxweyne waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada imaanshahaaga Galmudug. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha madaxweyne reer Galmudug xusuus gaar ahay kugu hayaan Galmudug waxaa ka soo martay dhismaheedii, doorka ka soo qaadatay. Waxaa lagaga hayaa Galmudug fadli weyn inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay. Kasoo kow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha madaxtooyada Galmudug ayaa tilmaamay in Galmudug uu u yimid sidii uu u gaarsiin lahaa farriinta nabadda, isla markaana ugu kuurgeli lahaa xaaladaha nololeed ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Lamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamul Galmudug, sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhaweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug gaar ahaan caasimadda dadka degan aanay u soo kala harin, oo iyaga oo dhammaystiran ay noo soo dhaweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacabweynaha Dhuusa Mareebe iyo guud ahaan shacabweynaha Galmudug intaba.
sida madaxweynuhu sheegay galmudug waa dowlad goboleed waxaana qaaday sida maamulada kale un dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaan laakiin dad firfircoon soomaaliya dhexdeedana taariikh dheere ku leh haddana u taagan weli u heelan waayo dhulka galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah in yarna muxuu ahaa shabaabka ku cadowga ku harsan weli waxaan ka shaqayn doonaa u istaagi doonaa dalka sidii looga xorayn lahaa cadowgaas maxaan ku yidhaha muddada dheer meesha ku daahay dadka reer galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen marka fariinta aan la nimiday galmudug fariin nabadeed fariin dib u heshiisiineed fariin walaaltinimo fariin amni oo cadowga in laiska kiciya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ka soo kici timay magaalada baydhabo ayaa maalmaha soo socda ku sugnaa doona caasimadda galmudug waxaana madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dhuusamareeb oo kulamo la yeelan doonaa qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka caasimadda galmudug dhuusamareeb wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxa ay ku qabatay doodwadaag looga hadlayay caqabadaha ka soo laabtay horumarinta manhajka waxbarashada dalka wariyaheenna ayuub cabdiraxiin maxamed ayaa warkan soo koobaya caqabadaha soo wajahay qaybinta bugaagta manhajka ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya islamarkaana ay ka qayb galeen bahda waxbarashada wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda agaasimaha manaahijta khuburo aqoon-yahano iyo marti kale ayaa ka soo qayb galay dood wadaagan oo inta badan lagu falanqaynayay sida looga gudbi karo caqabadaha ka hor yimid qaybinta bugaagta manhajka iyo horumarintiisa agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xasan mukhtaar ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan maanta waa maalin karo aan ka shaqaynayno horumarinta waxbarashada ummadda soomaaliyeed waxaan u fadhinaa munaasabadda casharadii aan ka soo baranay qoraalka iyo horumarinta bugaagta manhajka qaranka soomaaliyeed iyo qaybintooda casharadii aan ka baranay caqabadihii naga qabsaday intaan casharadaas horumarintooda ama qoraalka bugaagta aan ku jirnay iyo qaybintooda ayaa aad looga dooday oo aan ka doodayno runtii cashara wanaagsanna waa ka soo baranay waxaana ka baranay waxaa ka mid ah in soomaalida hadday isku tashato inay iyada wax qabsan karto runtii dadka ka soo qayb gala waxay ahaayeen bahwadaagta waxbarashada ayaa u dhammeed waxaa ku jiray publisheriskii ama waxaa ku jiray donorskii waxaa ku jiray agaasimayaashii iyo dowlad goboleedyada kala duwan runtii waxay ahayd dood aada u wanaagsanoo wax badanna ay ka soo baxeen oo aan rabno wixii ka soo baxeen inaan wax ku dhisno hadduu ilaahay idmo oo aan ku horumarino manhajka noo degsan iyo bugaagtiisaba inaan ku horumarino iyo sidaan u gaari lahayn arday walbo soomaaliyeed oo fasal fadhiyo kuwooda iskuulaadka yimid kuwa kalena aan u gaarsiin lahayn waxbarashada agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ismaaciil yuusuf cusmaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wadajira loo xoojiyo manhajka waxbarashada islamarkaana looga gudbo caqabadaha hadda ka soo laabtay qaybinta bugaagta manhajka qaranka manhajkan soomaaliyeed inuu u baahan yahay juhdi badan in la geliyo waxaa kaloo ustaad maxamed mukhtaar soo jeediyey in bajet la yidhaahdo bajetka daabacaadda manhajka in lagu daro maaratay bajetka dowladda taasna ay muhiim u tahay in manhajkii uu horumaro waxbarasho horumarto haddaan manhajkii la horumarin arday walba uusan gaarin waxbarashada wixii laga rabay ma gaarayso wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulla jaabiri oo soo xiray kulanka ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in kulamada noocan oo kale ay wasaaraddu u qabato khuburada iyo aqoon-yahanada si looga gudbo caqabadaha ka soo laabtay manhajka annaga mar walba wasaaradda talooyinkiina iyo waxay ku dhisan tahay iyo aragtidiina iyo wada shaqaynta aan la leenaha bahda waxbarashada haddii ahaan lahayn kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha sidaa darteed talooyinkan aada soo jeedinaysaan waxaan u qaadanaynaa talooyin ku socdo siyaasiyiinta wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumadda waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo maadaama hadda xukuumaddii cusub la sugaaya in la yegyeelo in sidaan hormaalin liwato u sheegayba qorshihii hadda dhammaaday in ay priority u noqoto xukuumadda soo socoto iyo madaxweyne xasanba waxbarashada in priority laga dhigo waa kulankii ugu horreeyay oo ay wasaaradda waxbarashadu qabato tan iyo markii ay wasaaraddu qaybisay manhajka waxbarashada qaranka ayuub cabdiraxiin warbaahinta qaranka muqdisho
Arada gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deeq raashin ah maanta u qaybisay ku dhawaad 600 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir. In ka badan 600 qoys oo kasoo barakacay abaarta ka jirta gobollada dalka oo ku sugan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta deeq raashin ah waxaa gaarsiiyay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, waxayna ugu talagashay dadka danyarta ay abaaruhu saameeyeen. Agaasimaha waaxda gargaarka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamuud Magan, ayaa ka hadlay goobtii dadka danyarta loogu qaybiyey deeqda, isagoona sheegay inay gaarsiin doonaan kaalmo gargaar ah deegaanada ay ka jiraan abaaraha. Maanta halkan ka qaybino raashin ay keentay ama bixisay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dhammaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo meel kasta oo ay ka jiraan abaaraha ay saameeyeen dalka Soomaaliya. Inkasta oo aysan ahayn ku filnaansho aysan jirin, waana ku filnayn sahayda hadda taalla, haddana waxay muujinaysaa inaan u diyaarsannahay inaan tagno meel walba oo ay abaartu ka jirto oo aan gaarsii karno intay doontaba hala ekaatee gobollada dalka oo dhan. Waan tegi doonaa abaaruhu ay ka soo barakiciyeen gobolka Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo dhammaan deegaanada Shabeellada Dhexe. Sidaas darteed waxa aan hadda ku bixinaynaay waa waqooyiga Muqdisho oo degmada Cabdicasiis oo ay dadkaasi gabaad ka dhigteen. waxaan Ilaahay mahadiisa inaan si nabada oo istaabala oo deggan aan ugu qaybinay dadkaas sahaydii loogu talagalay. meel walba oo Soomaaliya ka midana waan tegi doonaa haddii Allaah awooddan u ogolaado. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasiirre ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wafdi ay hogaaminayeen ayaa maanta waxay gaareen magaalada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Muunye ayaa warkan soo koobaya. Mas-uuliyiinta oo isugu jira wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxay gaareen magaalada Barawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Barawe kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Barawe iyo saraakiil ciidan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Barawe Dr. Liban, isagoo soo dhaweeyey wafdiga maanta soo gaaray degmada Barawe. Waa wafdi ugu cuslaa ee na soo gaaray heer madaxtooyo, heer wasaarad iyo heer gobol. Waxaan leenahay soo dhawaada magaalo la idinka jecel yahay caasimadii Koonfur Galbeed kusoo dhawaada, hadduu hala idmo, waxaan si gaara usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka oo markii noogu dambeysay oo golihii deegaanka la dhisaay nala joogay, asoo ah wasiirka dhallinyarada iyo sportiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxaa maanta nasiib wanaag ah haddana inuu noo yimid golihii deegaanka oo muddo 6 bilood dhisan howlo badan soo qabtay oo culculus ay ugu weyneyd maxay ahayd doorashadii ka dhacday magaaladan, inuu nagu soo laabtay asigoo ah guddoomiyihii gobolka markiisii 3aad. Waxaan leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada Barawe, hadduu hala idmo, intay nala joogi doonaan wafdiga, qorshaha ay noo wadaan ayagaa noo faahfaahin doona. Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhaweynta. Kaliya waxaan rabaa inaan ku daro guddoomiye, waxaan salaam kaaga sidaa adiga shacabkaaga reerta Barawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamuud. Salaantaas iga guddooma kolley, waa xilli kulul waaye, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, isagoo tilmaamay in Barawe ay tahay magaalo nabadeed oo xadaari ah, inta ay joogaanna ay shaqo muhiim ah ka qaban doonaan. Maamulka halkan ka dhisan ciidamada amniga iyo odayaasha si guud ahaan inay wada shaqeeyaan. Siyaasadda dowladda ayaa ah marba dadku waxay u baahan yihiin wax lagu soo siiyay, waa dadkeena, dadka
amniga haysto dadka nabadgelyada ka shaqeeya dadka midnimadooda ilaashada ee dhalinyarada leh haweenka leh ee odayaasha leh ee mar walba u taagan in dowladnimadaas ay badbaadsadaan intaa dowladnimada haysataan annaga waxaan baran qaadaynaa degmada mashaariicda ugu badan 2022 laga fulin doono qaanshaheeda hoose inay kaalimaha ugu horeeya ka dhigto inshaallah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo magaalada Barawe marka laga yimaado caasimadii Koonfur Galbeed inay tahay ay amni tahay. Haddana waxaa ku nool dad nabadda jecel oo aanan u dulqaadan karin khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo barbareemaadka aan u dulqaadan karin. ta maamulka arrimaha deegaanka warkan waxa uu sabareebi noo soo diray wariyaha Cabdullaahi Warsamar Roble. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamar ee Tobar ugu soo xirtay xubno ka kala socda hay'adaha dawladda, ururada maxalliga ah iyo ururada bulshada, waxaana tobabarkan uu ku saabsanaa ballaarinta arrimaha deegaanka iyo maamulka dejinta arrimahaasi. Tobabarkan ayaa si gaar ah ugu qotomay sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka deegaanka ee Galmudug iyadoo ka qaybgalayaasha laga dhageystay soo jeedintooda la xiriirta sidii loo sameyn lahaa isku xirnaan dhab ah iyo wada shaqeyn wax looga qaban karo xaaladda jirta. Sidoo kale linkageka marka wax ka shaqeynayo wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda, iyo wasaaradda dastuurku waa in la sadgareeyaa penalties haddii geel la jaro qofkan geedka wuxuu ku bedeli lahaa waa loo sameeyaa 1-2-3 geedka uma ka sameeyo si uu san berinta ku dhaxan ku bedeshaa geedka aan ku manafacaasada marka waxa haddii la arko marka soo geedkii damage gareen in la qaba karo dhig karo xeerkaasa lagu siiyay saasaa lagu yeelay waa uu jiraysa geedkan waxa dhir ahaa ee ummada manafacaad u lahaa ama dhulka manafacaad u lahaa waa goyne. Waxaan sameynay wax kasta oo dhibaato nolosha aadanaha ku noqon lahaa marka la fiiriyo bay'ada inaan u fududaano, inaan u dayacnaano nolosha dadka qaarkood waxa weeye daruufta ku kallifaysa waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan inta waayaan dhuxul soo jaranaya. Haddana yacni soo rogto wasaaradda environment-ku ay soo rogto ciqaab waxaas ciddii ku xadgudubta oo saas samaysa intaas ciqaab haylaad horan weliba baarlamaanku baasgareeyey oo haddii lasoo qabto yacni booliska loo diro lasoo qabto la yiraa dadkii dhirta guuraayo kale tusaale ahaan lasoo qabto ama kawaanka xoolaha ma garanaysaa meel kasta dadka wax ku kawaanayaan yacni la arko meelta loo sameeyo yacni kuxood gudba waa in dhaqaale ka imaadaba asagana la ciqaabo si dib dambe ugu imaan. Tababarkan oo qabsoomidiisa ay wasaaraddu la kaashatay hay-adda UNDP ayaa si rasmi ah waxaa u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug Cabdifitaax Caga Yare. Marka wasaaraddu mar walbeeto waxay ku dhisan tahay taladay ku dhisan tahay si maadaama dadkayagu environment-iga marka laga hadlayo aad ay mataqaanaa ugu hooseeyaan ay u baahan yihiin waqtiyo badan iyo wacyigelinno badan iyo shaqo tiro badan ay u baahan yihiin. Haddana in maskaxdu iskaashato, la wada shaqeeyo, fikirka la aruuriyo iyadoo aqoon buuxda loo isku keenay oo laga wada warqabo midaysan lahayo in bulshadii mataqaanaa loo daadajiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada aragtidiina iyo fikirkiina iyo taladiina iyo aqoontiina inaad mataqaanaa ku kaabtaan barnaamijka wasaaraddan, rajeynina haddii la haydmo waa shirkuna waa inoo furan yahay, waana in kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan mar labaad baan kaga mahadcelinayaa uga soo qayb gasheen. Soo dhawaada wasaaradda deegaanka wasaaraddiini waaye, mar walbeetana in talada la mideeyo oo arrimaha deegaanka aan xoogga saarno dhammaanteen bay waxaa u taraysaa deegaankana muhiimad gooniya u leeda wasaaraddu. Runtii environment-iga dhibaatooyinka badan oo ka jira oo deegaankii la xaalufinayo, geedihii mataqan ayadoo la xaalufinayo, xoolaladii la laynayo ugaartii, wax caqabado tiro badan aada u tiro badan baa ka jira. Waxaasoo dhan waa wax u baahan bulshadeedu fahan la-aan baa jirtay inaan annagoo midaysan aan ka wada shaqeynaysaan u gaarsiin lahayn haddii ilaahayn. Cabdullaahi Warsamar Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo ku dhawaad 400 oo arday ah, kuwaasoo ka mid ah
ardayda sanadkan ka qalin jabin doonta dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Mudug si gaar ah magaalada Galkacyo. Cabdirsaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Galkacyo nooga soo diray. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Galkacyo isla markaana ah mid lagu dhiirigelinayo in ka badan 300 arday kuwaas sanadkan ka mid noqonaya ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, xubno mataliya bulshada qaybooda kala duwan, aqoonyahanno iyo madaxda jaamacadaha magaalada Galkacyo, waalidiin, maamulaha dugsiga sare ee Waaberi Maxamed Sheikh Saciid ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda ay nabadda iyo isdhexgalka magaalada Galkacyo u leedahay waxbarashada, taasoo xusay in haatan laga dareemayo dugsiga sare ee Waaberi oo isagu ahaa dugsigii uu ka baxay sanad ka hor cawaale Axmed oo Cali oo ahaa ardaygii ugu sareeyay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Wixii ugu horreeyay oo aan soo xasuustay waxay ahayd guushaas Ilaahay inuu nasiiyay kadib oo aan nasiib ku helay. Wixii ugu horreeyay aan soo xasuustay waxay ahayd dadaalkii aan gelinay nabadda inuu Ilaahay mirihiisa iskuulka Waaberi ka soo saaray. Iyo sidoo kale nambar badan oo arday ah waxaa jira iskuulka Waaberi free ku dhigta ama wax la mid ah ku dhigta oo ay iska kaashadeen aqoonta Anaana Foundation asa iyo iskuulka Waaberi asa kaashay aqoonta waxbarashadeena. Asxaankii iyo dulqaadkii iyo dhimrintii aan aqoonta ugu shaqeynayna runtii waan soo xasuustay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaas iska leh asagana waa mahadcelinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinaynaa qof kasta ama ahaado rag, dumar, dhalinyaro, oday, dowladaha Puntland iyo Galmudug dowlad goboleedyada dowladda dhexe qof kasta oo nabadda Galkacyo kaalinka qaatana waa mahadcelinaynaa. waxaa maanta xusid mudan inay halkan ka qalin jabinayaan 334 arday, 162 ka mida waa wiilal, gabdhuhuna waa 172. Awaale Axmed oo Cali oo ahaa ardaygii ugu sareeyay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka ee sanadkii tagay ayaa isna la dardaarmay ardayda haatan u fariisan doonta imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka. Halkaa dadaal ka sii wada waxbarashadu baray ku dhammaata malaha. Waxa weeye waxbarashadu maanta waxaa la jabaa dunidii wax aan waxa weeye kama shaqeeyaan waxaan qalin la buug ahayn. Waxa weeye cilmiga waa garan kartaa faa'iidadu leeyahay. Hal bayd baa lagu soo kabay faa'iidada cilmigu leeyahay. Wuxuuna shaqeyrkii yidhi ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت علمك فائدة سوحيتك وحكوهر يا أبو إمام كاسي أذي قرن الله والهرسة هدي أدمتنا وحوي وشوغ يا علم راجل حبيب محمد عبد الكفر وكوها اللي سمقع أررك حلالو يسوه in ka badan 100 arday oo agoona ka bixiyay dhaqaalaha waxbarasho kuwaas oo maanta ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare gaar ahaan dugsiga sare ee Waaberi ayaa iyaduna sheegtay iyada Xanaano Foundation ee gobolka Mudug oo aan masuulka ka ahay ee degmooyin badan ee gobolka Mudug ka tirsan yahay arday dhowr 100 qof oo dhigata ka bixi jiray fiiga waxbarashada ayagoo maanta ay ardaydan ay ku leeyihiin arday gaaraysa 20 oo maanta ay qalin jabinaysa soo baray waxbarasho ilaa dugsi hoose dugsi dhexe maantana ay joogaan dugsigii sare ay ka qalin jabinayaan dufcadii 10aadna maanta ay qalin jabinayso ee Xanaano ay halkaas soo gaarsiisay waxaan baaq dheer u dirayaa oo codsi dheer u dirayaa oo maanta aan u baahanahay dowladda dhexe ee federaalka inay naga caawiso baahida naga haysata xagga jaamacadaha marka ardayda halka aan keenay waxaa naga haysata oo waalidiintu waa maqlaysa maanta ay sacabinayaan ardayda jaamacadaha oo maaragtay mantii ay dhameeyaan dugsiga sare ee Xanaan halka ay keento ay dhibaato ka haysato dhankii jaamacadda waxaan kale baaq dheer dirayaa hay'adda xuquuqul islaamka ee federaal ha noqoto ama Galmudug ha noqoto inay ardaydan gaaraysa dhowrka 100 ee wax la soo baro ee markii dugsiga sare ay dhameeyaan waayo maalin kasta wax jaamacadii ka bixiya waxaan u baaqayaa ayaa u horeeyo madaxda federaalka. Munaasabadan inta ay socday ay ka hadleen xubno matalaya ururada haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanno, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhari. horumar ku samayn karnaa waa nabad iyo amni in la helo si wada jirna looga shaqeeyo waxaan rabnaa qofka kale gacanta saa inta uu qabto
inuu yiraahdo nabad baan waxa aan qabnaayo nabada aan dhaqaajino. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacay. halkaad nagala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda, wafdi heer sare oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadka dambe waxay tegi doonaan dalka Turkiga. Sida ay baahisay warbaahinta TRT ee dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegi doona dalka Turkiga toddobaadka soo socda si uu madaxda dalkaasi ugala hadlo in la joojiyo raashinka loo dhoofiyay dalka Ukraine oo uu hakiyey weerarkii Moskow, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waraysi uu bixiyey Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayuu ku sheegay in Lavrov oo ay la socdaan wafdi military ay imaan doonaan dalka Turkiga 8 Juun. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu sheegay in qaramada midoobay ay kala shaqeynayaan sidii heshiis looga gaari lahaa marinka badda madow, islamarkaana ay weli taagan tahay arrimaha u dhexeeya Moskow iyo Kiyev. Si kastaba, xafiiska tafatirka ee wakaaladda wararka Anadol ee ku yaalla Ankara ayaa sheegay in Khamiista maanta ah in ay weli jirto suurtagalnimada in madaxda Ukraine iyo Ruushka dib ugu soo lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodka, xitaa heerka hogaamiyaashooda, taas oo qayb ka ah dadaalka uu wado dalka Turkiga. intaas ayaan saaxiibayaal ku soo afmeeraynaa caawa warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed kala socoteen. Intaa war noocaana ku kulmi doono. sidaas iyo ammaan Allah.